حفلة علي مسار كان نبدون كجودة بيش سعيد يوسف بهدو بيس نبدون جامع حرسي عبدي ايالو غبتي بيرت اللبي اللباتنا دي مقالة دي قروي عنا كسو غيب غريقار كم بدا يسمد دغن كبنتلان مامل كقبل كنوغال كان ديق مدا نبدونو سياسين حوين داليارو يبلش دا غيبه هذا كلادوغن ورنتينا وحا حفلة دا علي مسار كاها اللي مسوليين تي كلادوغن آيه كغيب غلي حفلة دا يغونا سودو ويين نبادونكا سلامر كاسنا شيغين إلا شغين دونان قبل كنو غالكو صوب بيري وانا نبادون لحل ماها اسمنا الدوران بيشا صوب دورتي وانا نبادون بيشا كيمي خربتين كبيشا كويمي سيدا أسباب أولا شغيل الله هادو علينا أن علي مسار كاسا عندقل السوق يبقشين نبادون شامع حرسي أو عبدي وأنه هلا كان كوع على مسار إنه وولي بس إذا وقدر شيء وأنا بدون هري وسوى شقية وأنا بدون أنا سويت شاب النبي ويا أنا قراني هذا أنه بيش النهاية أما كويس كي مارته أنا بدون أبغي حاجي ومارته وأها والدك أنا قلنا وحنا قراني إن أنا ننكاس أول بقى إن حاجي قال شقين شري وهاوش سوى هري وهاي إن أنا سوي عنام إنه سداسا أنه ما أنت بيش هو كاني وأنه كعد سني إن حفلة دي سنة لكلا سوى غيب قلو سيدة آدو سوى أجيبتين ونو شرفتين آد ما نويدين كما هاد علينينا دمان انت مياش استمي هونتي نبادون كا مارك اللي سوى عيو اللي حفلة باجرتو رير كاساكو عسومي عيد كلان ايقا يي لكن شامع غيدر ينو يعد الله علي مسارا يا مارنا مسكح دي دكو مجرين معنو هنا وحاوي نما انو اسكونا قانو سو ودا شقينا يو نبدون نما انو اقانو نبدون انو اقان بو اه ان ولي حفلتي سي نو هرسن تهي ما مودين وحان اسلا ها ويس كسو سوخد بدنا هايو مران ميلها كو مقنايد اون با نيكاس علي مسار با اسلا ماركا وحان ليا هاي صاحب سو دوو هاولاد هوراي اوو جيرتي با حدنا جامع حرس عبدي oo dhowr iyo toban sano anigu arkayay nabadoonimo ku shaqeynayay oo haliyay aha oo qori horaad aha oo nin caan oo la yaqaan aha oo maanta xafladiisa halkan ay dhigeen beeshii Cismaan Xamuud oo oran jiray Saciid Yuusuf ama haba kale reeyin baad Dubai isbale gacma furan baan ku soo dhaweeyneyna nabadoonka beesha loo keentay waa ka gudoonay gacmo furan baan ku soo dhaweeyneyna nabadoonka gudigi hadda waxaan iskula jirnay nabadoonada Puntland sagaalka gobol oo looga yeeray marka isfahan lahayn ba isaga la calimo saaraya marka anoo 15 sano calimo saaran hadda waxay noqonaysaa inaan beertaan imaado mar labaad hadda nabadoonadii dambaa loo jeedaa baan u maleynayaa iyo kuwii hore in lagu soo celiyo mid kale wuxuu wax dhex galay ba laba isin dhexdood buu galay oo anaga waa naga sii baawar badan yahay dhawow iyo la oran baayo nin anaga hormuud noo ahaa buu horay u ahaa horay intaanu shaqeynaynay hormuud noo ahaa ninka hormuud noo ahaa hadii maanta magaranaysa marka intaan lagu daray waxa la tii duca laga rabaa anoo ku hadlaya afka labada maamulba iyo magaca uqaasha belweynta harti ama daarood waxaan soo dhaweynaynaa waanu ka gudoonay beesha Saciid Yuusuf نبدون جامع حرس وعبد حسن هذا الكوة كوبين يهي وقت قناة وقت دنبه وحن لها جامع أنا أهمية قارئي تهي ونصو وضشقيني وانا ولالكي جامع وحن لها سود وو كو سود وو قراء عقاشة دارود كو سود جامع ونبدون مدى سور شقيني يهي هدا تجابي سينا نقونا واه تجابي ني وحن لها جامع سود وو قراء دقنك كو سود وو أولنا وأوضة شغين شرنا هاتنا وأوضة شغينينا قلب كاسنا كاسان ليه هاي نبدون تمسنا شغينا يه جامع غيدر وسيد الله شغي أنا ونا عمر خانتكا هاي إنو مدبنا كشغينا يه هاوشا نبدون نبدا نبدون كوا سور لوينينا جامع حرس عبدي وحونا أها نبدون هدير بورا أو شغية هدير أنو قرخوا ذا شغي جامع ويسوقنا هاي سعيد قرص باق قدومية نوغو اه بدون جامع درس نوان نهي صاحب نوان نهي اهل بانو نهي والعرانو نهي قويس ايو وحي داد اسلامي هاي بوان نهي واسود ويني نن مانتي حد احرنت اساس لغلط تلين هايو لوشيغي انا ماها
وايجا هريي وحبضن بانو صوب وشقيني وحبضن بانو صوب ومري اباري هي مركز عن وحاشن يصدنك طول او كهكا ان جروي نغال كترسن وانو صومر نان ودونكا هلكن بشي سينغوم مرخاتي جلسي ان صدر تانا runtii waxa wada cadeeyay nabadoonadu inuu ahaa nabadoon shaqeyn jiray anagana si gaar ah boo degmada iyo maamulka wada shaqeyn jiray nabadoonkaas waynu soo wada dhaweynay waxa la rabaa dhamaanteen in la wada shaqeyno ee beeshiisa kaliya ma aha dadka nugaaleed iyo dadka reer Puntland insha Allah waa la wada shaqeynayna waxaan rabnaa nabadoonku sida ay yiraahdeen nabadoonadu ugu dardaarmeen inu bulshada uu hoggaaminayo cadaalad iyo sinaan oo ku hoggaamiyo boqolkiiba boqolna aad baan u soo dhaweynaa hadaan nahay maamulka degmada anoo wasaaradda arrimaha gudaha magaceeda ku hadlaya nabadoonku wuxuu ka mid yahay wasaaradda arrimaha gudaha qaab dhismeedka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu ka bilowdaa tuulo shacabiga iyo dalkaba wasaaradda ku taa tuuladaas iyo beelaha miyiga nabadoon baa nooga wakiila waa nabadoonka iigu dhow intaa nabadoon halkan looga yeerayay rabahaantii intaasoo qaraabo ah nabadoon aan la ahay tolmooye ma fadhiyo marka waxaan leeyahay waxa isoo kiciyay xamaasad iyo farxad gooni ah dhinaca kale dhab ahaantii waa culays walaalkay waxaan leeyahay allah ku fududeeyo xilka maanta beesha bahdubays ay ku igmatay waxaan leeyahay marka ugu horeysa meeshaan hadda aynu joogno ssc iyo puntland labadaba waa joogaane labada maamul iyo dhaqankooduba inaad ila shaqaysaan baan waxaan intaas wax inaad ila shaqaysaaniin si muglay ila shaqaysaan baan idin leeyahay oo idinka codsanayaa waxaan kale oo intaas aan ku darayaa beeshay soo doorateen waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin haddii aad ii doorateen kaliya wax fiican inaan idiin keeno hadda wax qaraarna way idiin keenayaa inay la qaadataanna waa idinka rabaa jaamac xirsi cabdi oo lagu caleema saaray halkan caleema saarkiisa xafladda tan isugu timi annaga hadda inuu nabadoon muddo dheer waa soo shaqaynayay anoo gudoomiyaha gobolka aan joogay gudoomiyaha gobolka ahayn iyo anoo gudoomiyaha gobolka waa shaqeynayay haddeer intaan joogana dadka ugu badan oo nala shaqeynaya arrimaha amniga iyo waxa ka jira dhulka nagala shaqeynaya way ku jiray haddeer haddii xaflada tan loogu walqalay oo dadka waxa weeye anagu awal baan dhoogeyn awal baan nala shaqeynayay nabadoonadii ugu wanaagsanaa nala shaqeynayay ka mid ahaa haddeerna waa soo dhaweynaynaa waan la shaqeynaynaa nabadoonkiina waa la soo dhaweeyey waana la ballan qaaday in lala shaqeeyo nabadoonnaduna waa wasiirada salaadiinta wasiir baa soo kordhay awal la shaqaynayay haatanna wuxuu qaatay xasaanadii baarlamaanka iyo markii la dhaariyaa la yidhi xasaanadii buu qaatay marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa jananimana waa u wehelisaya labada ha isugu darinina jarankii cid u qaybsada qoladiina bahdubays nabadoonkiisa keliya ku reeba nabadoonkana allah barakeeyo ilaahay xilka ha u sahlo caafimaad allah ha siiyo shaqada uu hayo ilaah waa ku ceebayn innagoo dhanna dembigeenna allah dhaafo dembigii waaridkeena allah dhaafo bala dhammaanteed allah inaga xijaabo maxamuud cabdi puntland tv garowe